assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wanaagsan ikhyaarteena meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubada cagta hadii aad naga cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadina la wadaaga dhamaantiin balaay nagu dhiirigeliya aad ugu mahadsantiin sidaad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tube aanu ku bilownay nadiga kubada cagta ee Chelsea saaka waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday Khalid Koulibaly rasmiyan in safkeedu soo maray intaan barnaamijka si guda galin waxaan ku ogeysiinayaa barteeda Facebook halkaan ku baahayna barnaamijyo xiiso badan su'aalo iyo jawaabo update-kii ugu dambeeyay door kasta barnaamijka baxsan kuwa YouTube-ka baan ku baahayna halka tag si share gare saaxiibadina la wadaaga aadna mahadsantihiin linkiga description-ka baad ka heli kareysaa. Koulibaly nadii kubadda cagta ee Chelsea waxay ku dhawaaqday safka Napoli uu kaga yimid isla markaana rasmiyan shirkadu waa imanayaa tijaabadu marayaa waa la wareegtay waa la heshiisay waxa soo dhanba waa iska soo gabagabay maadaama si rasmi ah nadiga ay u eelaamisay macnaha laacibkan wuxuu noqon doonaa bedelka laacibka Rodriguez macnaha laacib weyn baa ka tagay oo Madrid ay qaadatay laacib la mid ah ama markaa ka weyn ama markaasi la mid ah ay iyagu keensanayaan isla markaana Rodriguez laba xiliyareed ka hor ama xiliyareedii bar ka hor siduu ahaa waad ogtihiin laacib iska caadiya la filayay in laga diro kooxda kubadda cagta ee Chelsea laakiin laacib isbedelay 180 darajana tayadiisa ay korotay intii yareed ay isagu joogay Thomas Tuchel ayaanu aragnay sidaas daraaddeed markan waxay u jeesanayaan laba saxiix oo kale macnaha laba difaac oo kale Tuchel markuu ku leeyahay priority-geennu anagu waa difaacyo waan u baahanahay weeriyahan waa laga yaabaa inaan soo qaadano laakiin waxaan diiradda saareynaa ninka lagu macnaha xidigaha difaacyada marka lagu markan waxaan diiradda saarayaan Nathan Ake horto waa hadal bay kula jiraan City laakiin kadib Zinchenko maadaama uu baxayo way diideen adiga City isla markaana wiilkan waxay daneynaysaa inuu sii joogo sidaas oo tahay marka waxay u jeesanayaan ninkii ahaa Kimpembe iyo waliba Conte dabcan kadib markii nadigaas ay soo diiday City markan waxay diiradda saarayaan baa leeyahay Xavier inay u tagaan oo ay qanciyaan laakiin sheekada Xavier markan way sii adkaanaysaa sababtoo ah Barcelona xaaladda ay ku jirto way ka soo wanaagsanaanaysaa Janis yaradii haystana way ka sii Janis ficnaanaysaa sababtoo ah marka Rafinha dhameeyo howlahoodii kale dhameystaan markan de Bernardinho hadda waa iyo Lewandowski la dhameeyo Bernardinho iyo waliba Conte baa u haray kaliya priority-gana waa Conte hadda oo ninka aadka u dalbanaya ninkii Xavi ah Bernardo waa hadii la helo Dion bixitaankiisa iyo waliba sheekada laakiin hadda heshiiska xiga ee Barcelona marka talaab u qaadayso waa ninkii Conte ah Chelsea hadda xoogada waxay isugu geyn doontaa Conte marka su'aashu waxay tahay heshiiska saddexaad ee Chelsea miyuu noqon doonaa ma Conte mise Nathan Ake mise difaac kale waayo Kimpembe waa markaas iyaduna waa ku tagi doonaa qaybaha dambe oo ninkii ahaa Christopher Galtier tobraha kooxda kubadda cagta PSG waa ka hadlay wargoor dhaweyd uu Fabrizio daabacay waxa uu ahaa wararkaas waan aqriyay buu yiri oo laga qoray Kimpembe nadiga kubadda cagta Chelsea waa adeeyo aad ugu dhow yahay tijaabada caafimaadka yacni waxyaabo badan oo la qorayo aheer markaas laacibkanba loo geliyey maaliyaddii kooxda kubadda cagta ee Chelsea laakiin ani mid baan ka hadlayaa buu yiri aniga mid baan ka hadlayaa wararkan waxa lagu qoslay buu yiri laacibkan wuxuu yiri laacib markaas weyn center back cajiiba oo unbelievable horta ma garan karay wuxuu waxa dhici doona laakiin ma garanayo buu yiri cidda u sheegtay de Lecoeb lafsadeeda ama garan karay macnaheedu warbaahinta buu ka markaas ka hadlay qaabka marka nadiyay iyagu marka u maareeyeen suuqii wiiba xitaa Koulibaly iyo Chelsea uu xiriiriyeen Conte si la mid ah xidiga Kimpembe yaani isaga laakiin Kimpembe baa ka qusay wiilka kooxda kubadda cagta PSG marka ninkan xitaa wuxuu keeni doonaa PSG wiilkii Thuram isagu dhalooday iyo cunugii niis ka tirsanaa maaha midkii Borussia Mönchengladbach joogay midkii baa la rabaa isaguna la soo wado isla markaana safka kooxda kubadda cagta PSG la geeyo iyadoo loo geeyay PSG wada hadalay inay kula jirto naadiyo dhowr oo ay rabaan xidiga kale inay soo qaataan laakiin shabakada Lokay mar uu la hadlayay waxa uu isagu sidoo kale ka hadlay arrimo badan waxa uu sheegay lacabiin badan oo cajiib inay kooxda ay joogaan isla markaana aan believable yihiin waliba xitaa wuxuu yiri aniga ayaa liiga doonaya aniga inaan ismuujiyo isla markaana shaqo qurux badan halkan ka qabto macnaha aniga ayaa la iga rabaa in kooxdan koobab aan kula guuleysto wax walba aan qaadno jumilisiga aan qaadno horyaal aan qaadno yacni wax walba aan ka qayb galayno inaan qaadno waliba xitaa aniga taabashadeeda aan ku muujiyo aniga ayaa la iga doonaya buu yiri
وعودي ذي حتى مركز جيمينيسي كان كهران بي اس جي ان ديرد مركز سلسار وهل مد اما لبحد ديغو كتر سن كوحدو كبدا عاكتا بي اس جي وكمي دي ماركوينس يولي بدانا روما يركالي وقاسو شاقي معنا ده بينا دي جيمينيسي كو عيري معقول ماها ان مركز حديك اما لبا اما سد عادو حكاشك تدو حيري واسكا مركز وحيابا رهيب مركز انبليفي بالا مركز لاغو لبا حتى تاقريالو حيري مدريدو كلا marka gool laga dhaliyo kaliya garoonka dhan wada gilgilinayo sidee marka laacib kaliya dirada marka dirada loo saaray leeyahay laacibka ba masuuliyadda loo dusha loo saaray marka macquul ma haba leeyahay iyadoo sidoo kale tilmaamay inadii kubada cagta PSG hadda inay ku dhawaanayso wiilkiisa Milan Skriniar dabcan dhowr iyo marka 6 milyan ilaa iyo 75 milyan lacag sidaas baa la kala joogaa 9 milyan ilaa 17 iyo 2 milyan lacag sidaas baa u dhaxaysa baa leeyahay oo shabakadaha marka wadankaasi Faransiiska gaar ahaan Radio Monte Carlo iyo mid kale ee marka Faransiiska Luqeyb labaduba waxay sheegayaan in mushkilad ay jirto isla markaana ku aadan lacagta iyo khilaafka dhankaasi marka PSG waan arki doonaa waxa doonaysa inay ka beenbeenaysato Milan Skriniarna ay keensato da Marquinhos tu isugu joogo Niki aha Ramos tu joogo markaas waxaan qanaysaa afar xidig oo center back marka la eego oo waliba top level ma aha laabina caadi ah laakiin waxaan ognahay PSG inay ogtahay xaaladda markaas sharciiga dhaqaalaha iyo waliba financial fair playga ayna ku qasbantaa xidiga inay iibiso marka la eego dabcan xidigaasi kibanbe lafsadiisa di 6 milyan konto milyan ay ka helaan qasaare ma wa markaas lacago u soo xaroday oo suuq ay gelin kariyaan isla markaana ay ku soo qaadan kariyaan hal xidig oo kale macquul ayay inkastoo ay raadinayaan Gianluca Samaka ama Sakamaka ee Sassuolo ka tirsan marka xidiga badan waa ka bixi doonaano 200 milyan lacag lagu qiyaasay laakiin way adag tahay marka la eego laacibkaas in ayagu safkooda ku dhigaan gacantooda ku dhigaan safkooda ay geeyaan waan arki doonaa haddaba xogtii ugu dambeysay nadii kubadda cagta Manchester United baan dhowr kalmadood ka dhihi doonaa ash-shayaatiin al-humur shalaytool waxay iclaamiyeen heshiiskii labaad taasoo ka dhigan haba iska gargurtaan xoga culayskooda isaga jiray laakiin saddex saxiix bay sidaan ku qaadanayaan way Ajax iyo Martinez waa kala dhamaanayaan nadii kubadda cagta United buu isagu imanayaa wiilkii ah Martinez safka kooxda kubadda cagta United inuu aadana wax weyn ayay ka dhignaan doonta sababtoo ah laacib markaas unbelievable oo aan soo sharaxnay isagu sifaadkii iyo mumayasadkii waxyaabaha uu ku socon yahay iyo waliba waxyaabaha markaa aysan lahayn difaacida kooxda United shalayto goolka laga dhaliyo darkeese macnaheedu ma meesha ma ruuclays ma meesha loogu talagalay meesha in la ordaa la rabay ninka Harry Maguire ninka Lindelof waa laga dhigtay waa inta laga galay alaab hortooda isku beddel la soo dhigay dakhil loogu shubay waa laga yaabay marka tanaagna saas ugu leeyahay difaaca hoggaamin doona xilareedka dambe waa ka laakiin su'aashii suudiinta mudan waxay tahay Lisandro Martinez baa yimid Lisandro Martinez ma waxaa loo keenay isagu booska Malaysia in laga ciyaarsiiyo Lucas Shaw booska bidaxda mise burburiyaha booska laga ciyaarsiin doonaa ilaa noocow ay Varane baa ku jooga Maguire baa ku jooga waxa ku qasban tahay marka hadii Varane kaydkiina digtid ama Varane hadii uu isagu sii joogayo waa laga yaabaa Varane inuu yiraahdo aniga waan baxayaa aa January adiga waxa laga yaabaa inaad aragtid Varane oo kule ani waa ka tagaya kooxda kubadda cagta Manchester United waxa dhici karaya sidoo kale su'aal kale la isweydiinayo ninkan hadii markaasi Varane iyo waliba marka ninkii kale Maguire isla ciyaarsiyo Martinez waa macquul laakiin hadii uu kaasna sii joogo kaasna bixin macallinkana uu isagu noqon waayo mid geesiya oo go'aanka uu qaato markaasi isagu ku adkeysanaya dhibaato bay noqon doontaa Manchester United macnaha xilareedka kii hore wax ka duwan ma arki doontid waliba xitaa ogsoono laacib burburiye bay u baahan tahay Manchester United ilaa hadda sheekadii Dion waa taagan tahay waa nidiin sheeg waxaan yiri Paredes laacibka macquul waay Paredes ama Dion mid hadii la keeno kooxdu waa laga yaabaa xilareedkiina macquul aragtaan laakiin weerarka si kastoo loo adkeeyaan ku jira Anthony hadii la keeno mid kale loo keeno weerarka loogu daro wax micnaa ma soo kordhinayso Fred iyo McTominay burburiyaal meel ay ku yihiin ilaahayow inaadan kaalinta afraad ku helin anaa kuleh meel hadda Tottenham iyo aad arkaysid haddaadan burburiyo wadanin wax kuu soo kordhaya oo markaasi United marka Allah buuray ma sugeysid xilareedka dambe waxaanu sugi doonaa ilaa horta maalmaha suuqa ka haray kama rabnaan ka hordhacno Ericsson waa heshiis fiican waa kooxdu waa caawinaya laakiin waa creative waa in badan kubad markaasi abuura inta uu yahay kubad joojiye Bruno in badan kubad abuura inta uu yahay kubad joojiye marka qaarkii kubad ma soo raacay waa arintay Bruno waxaad u baahan tahay laacib muqaatila laacib Dion hadii la waayo
بردس هدي لواي ولفرد انديدي معناها هذه اللاعب له صفات ككوبات جوجنتا مانشستر ودداليسا لقى وقتها بان ادين دونا مركا لاو نادي كوبات داعكتا مركا ما يونايتد يولي كريستيان هيدن ولو اسكو دقين يو ادي دونا بالسويدينية ولو مشارات كيسا دي ولي ما يو ألغي بدلبات دينو هلا لكن المست حال كوة أدق ياي أو واحد دلبات هدين وي من مجرى نادي كوبات داعكتا برشلونة ودول عدين يا ريال برشلونة وحنركي وريها ادكو تاجرة ودو شوودن كمروكو أشرف بن عياد هوري أد برشلونة مركز بين سبورتين أوغسو ورمي جري قبل كاتالونيا وان أد أتاقيرا مركز لغو كوحداس وحان أركي يساقو لأ أي باير هانو لكن هادا باير تبهن لكو أد ديو معنا وعي قدو سنيسا حالة دي كو جرتو مركز برشلونة إيه ولي بمركز كاليكي ماهيني قف كستو برشلونة تاقيرتا وعي قولين آوي سيتي ليفربول صف على سوق ليو معناها كلن كان سيتي انا لكو اديو كان كلا ريال مدريد كان كلا ليفربول كان كلا يونايتد كان كلا جيلسي معناها يابا نولا كلا ريبين بانغا تاسو كنت سنه زمركا حالدا وناغسن اي كوجيران مركاسي حالدا ايجابي اي كوجيران حالدا قروخدا بدن اي كوجيران معناها من زيرو الى هيرو اني مركاسي نكونيان كوخدو مدخدو ان مركاسي زيرو لو تلمامي مانتنا لا دهايو هيرو وانيكا لابورتا ينكا كلي ماثيو ألماني لبدا لأنتود برشلونة وحي قبطي ما قبطين ويو اللبانين وشاقق روح بدان قبطي بان دي كارينا لابورتين تيو يميد كورن بشي جنوري كهر كوعدية وير كدو عياري عبد السامد الزلزولي يو فاران جود غالا واتفو داد جوغا إراي مناي ميا ماغان ايا مركاس وير كعياري dambele iska dhaawacnaa sufati wa dhaawacnaa yaani xidiga markaasi markii dambe January tayada kooxdu waa la soo wanaajiyay Adama Traore Varane Torres iyo Aubameyang ayaa la keenay kooxdu waa kala kacday meesha dugtii hadana diigan looma baahna baa leeyay Varane Torres bin jileeb uu noqonaya Adama Traore meesha uu kimid waa loo celiyay weerarka xilareedka dambe Ansufati Dambele iyo waliba markaasi روبرت ليفاندوسكي هادي لي راه دنا دفاع هادي قلب قلب وهايو مركزي لغو عياريي غارسيا كو كلا مانتا كوندي يا روخو اني متليان بو غارسيا هادي لو باهدا كيد كريستنسن يي وليبا ملكي اها مركزي كوندي اما حتى هادي لو باهدو كوندي يي وليبا نيكيا غارسيا معناها حديق كلا دون يا حلول كلا دون بو هليا تاسو كنت سنه مركا وحاسودن ان كاسيه كريستنسن كديبنا رافينيا دمبله هيشيسكا دوغو درتيد ووح امان قدرين احترام بمودو ماركا لاو سببتو برشلونه دروفتي كو جيرتي اي برشلونه مانتي وخي كو جيرتو ووح كاف يي كلا ديريا معناها سيدي اوغو غولايستين حل دغدغا معقول ما هاديغا ليفاندوسكي ناد سو قادتيد او وليبا اد ماركا دروفتا كو جيرتيد يعني واو ددك قار وا لا ياوي ماركي اركان لكن عقليته نينكا بين بها شيغو دليله بدهن لو سو جيديو لكن وانين عامليا وانين عشقي او هي نادي انو عان ديري لابورتال ميد اوغما بقيان ديري وحو دونو اسك شيغو وحو دونو دو لكن مالنتو ايماني واي دين شيغو وحان ديري نينكا نادي جو جعليهي عشقي بو هي قلبي سبي كو انتي برشلونه مادام او نادي جعليهينا نينكا مو بدليا واتي دونتا كو قادتو كورا مركا كوندي لوكينو برشلونة ماهي نقونا يتسا يعني ماشي وقول لهو انه ريال كاد كينتا عديقا جيمينيسي كان سمي فاينال آتيه كرتا يعني شاحدا وحي نقونا يتسا شاح كميدا كوو اوغو ادك سندي وقود دنبي شاحدا وحاندي كرينا برشلونة لباكون ايو تدبي تمنكي وحي كدن بي مهلين شاحدا مهلين مالين تي ميسي نيمار يم دسواريس اي جوغينا اي دمر كادت اهايان لباكوشن ايو تمنكي wixii ka dambeeyay shaxdan ma helna hadii koondi lagu soo daro marka koondi hadii barnaada hadii lagu soo daro waa sheeko kale ba taas marka shaqo qurux badan bay qabanayaan kooxdu waa talaabo ajiib ah oo lagu amaanayo Laporta iyo Matteo Almeida hadda maxaa u dhiman in faylka Dion la xaliyo aad bay marka meel xun u mareysa Matteo Almeida wuxuu ka shaqeynayaa in sidoo kale mushaaradka ay dhimaan xidigaha looda muqaddaska maxaa yeelay adiga cadaalad Barcelona ada fiir horto qofka xaqiir ma rabeyna macnaha inaad noqotid lama rabo hadda maxaan ku aamanay Laporta maxaan ku sheegay wax wanaagsan oo isagu sameeysoba haddana ceebaha uu leeyahay baan ku sheegayaa marka cadaalad darada mararka qaarkii kooxda Barcelona ka jirta waa wax muuqata
ديون waxaa lagu haystaa hadda iyadoo lacago dhowr markaasii 20 milyan ku dhaw ay ka maqan tahay tii xilareedadii hore ay ku jirto tan hadda markaasii iman doontay ku jirto hal mid isaga horta diyoon ku qaldayn inuu garan waayo kooxda duruufteeda isla markaana BK xilareedkii hore markay la jaray mushaaraadkiisa la jaray xidiga badan baa la diiwaan geliyay maanta in la yiraahdo mushaaraadkaaga jar in loo fariista bay ahayd wada wanaagsan oo sidii wada loo maray ninkii BK laakiin ninkan kubad camal waa la soo qabtay warbaahinta la agdhigay markaasa sport iyo mondo deportivo isku dhidhiibayaan bug bac yacni banooni camal laga dhigay ninkii markaasa midba markaasi kubad dhinaca kasta uu laadayo ayuu ka dhigayaa wargeys kasta Levan Guardia baa tan ka qoraysatay yacni ninku waa warar heer Cali Darsan wakiilkiis aad u weeraray marka uu xanaaqay waa darkiisa marka haddiiba mushaaraadka ninkan uu dhimayo waa inayna dhimaan maaragta ragga maaragta gawaarida lagu riixayo ee alba iyo weliba ninkii kale marka Boskwits ahaa iyo BK maxaa yeelay kooxdu waa u soo shaqeeyeen waa lajanno waa haleeyey wax badan bay soo qabteen laakiin Barcelona dhiga cusub ay u baahan tahay maanta Barcelona sidee markaasi hadda lagama wada tuuri kara iyagoo dhanba laakiin waa in Janis la siiyo dhiga cusub sidoo kale waa inay dhimaan mushaaraadkooda maxaad ku qaadanaysaa mushaarad adiga aad u qalmin ma qaadan kartid ma mudin marka adigu maxay kula tahay salaam.